Maalesef. Okut bir tane kutuyu hadi. Tamam. Vai ku sono de ku sono wa sono wa ku sono qadi en awai awai internet ka awai iga daifay marka suuri aan leeyahay asxaabay karbaash kar meshi sunu wasi suca lagana daali maayo wa halka nisiga aros qaran iska de as qaran aya dhaca as qaran as qaran ma as qaran aya dhaca as qaran aya dhaca marka waxa nisiga asxaabay war yaan beer isku sheegay dadku inay beer isku sheegan waa laga fiican yahay dadku inay beer isku sheegan waa laga fiican yahay war markii hore aan ku qaybsanay anaga 4.5 aan ku wada joognaa waa dadku ay leeyihiin soo islaan ma islaan nima soo lagu gursan karo war islaan nimada igu kaadi islaan waa wadanaa war anigu islaan ahay naag Saudi Arabia iyo gal naag Imaaraad iyo naag Turkish yaan beer isku sheegin waxaan garanay sheega in cidina jirar weyne إن هل قرجع مثل لين قرجع الميز ما يقول ميس أبوانك أمر ريحان جو بني سجن وح أو نتري كرمله برمامش كيسر كريا عفاري أصحابي برمامش كيسر كريا يعني بيلس كل سجن أنا قبل أبتدي ذا راحي ما قرأت وحنا بلنكو قادة أو بلنكو قا إلى هل تشو قادة ميس الجو أركو ميس الجو أرك إلى الجو حسوقة ميس الجو أرك جرير وراني قبل أب تو أي أب تي هذا كل سلامة فلس دكتور عاصم مش أدو أنكو سلامة دكتور إسو أدي أت أنكو سلامة دكتور إسو وهني شيء يا بيلس كل شيء إن بيلس كل شيء ما أنا جدير من نجيو قبل ناس نحدي سوء الوايا أسبوع عن أصغر لا أصغر ويحرب بين بينه هين أفرت من أكتوبر على سيقولها وعبلنا بيداس بتقدرني أنا haddani dhaha ee rajel adu wax ku qaban karo wax u qabto dadku xilay yaaban 14 October ku dhaha oo argagixisada ay noo geystay argagixisada ay ahaayeen aranu tuni sheegay darad ibraahiya su'aal abulin laakin waxa ballan ii ahdiya in mid ka dar inta ka dhacayso marka marka asxaabay waxaan ii sheegaa yaan been isku sheegin yaan been isku sheegin meeshaan been yaan isku sheegin yaa waxaan ii sheegaa mataqaana yaan been isku sheegin asxaabay annaga ii sargaraya barnaamijka yaan been isku sheegin deeqo hadday aad baan ku salaamaya walaashay qaari marka maba geyso deeqadha ninka dhaho kabar deeqan gursa oo jirina hadda ninkaas dhima suuraadaa yaa dhima suuraadaa waa nin dhima siraadaa marka yaan been isku sheegin hadda waabal guba hal nimay taray ay marahe war nimi amayni rootahay amayni rootaani lay aniga hal nimay marahe yaa ina celjeelo balaayadaa ka shaqeeyeys waxaan ka baqaa war adaa xamar martikoy adiga owliyo horta maxaad xamar ka tihi war ilaahay amurustiisa ugu darabo war nin martii kibirsan ay la yaabanaha nin martii ee kibirsan ala yaabana ilaa hadirtaan yaa war yaan been isku sheegin asxaabay annaga hawiyana la dhahaa hawiyana dulmi ma qaato waa la yaqaanaa hawiyaha yaan been isku sheegin hawiyuhu dulmi ma qaato dad cabsadana maa waa la wada yaqaanaa nimankaan daarada meelaha maaragtay wasiirka dhulka ee majarteenka kanada ka imaado la lahaa dad ogwadaa gabadhii ay siilka xabada u dhufteene Puntland eesi qaaliha wiyaheed maxuu wax uga ma way dulmiga ma raalis kaga yihiin maxaa midaan ka galay yaan been isku sheegini maxaa midaan ka galay gabadhaas ay isag Puntland ay xabada ku dhufteen maxay wax uga ma way xuquuq islaanka duu yaqaan oor kaas anaga ma rabno afaarihiina soo ma geli karaan rutan isu sheegina markii hore wax uga qaybsanay bannaanka kula taaganahay haddii doonimadu maartay ay saas tahay hadda waaye nin walba xooggiisa oo isticmaalaya dadkii ifirsanayo ha iga daayaan wicitaanka fadlan ha iga daayaan wicitaanka waxaan galabni sheegayaa war annaga jareer meeshaan ku aragno waxaa ballan ii axdiya
نن والبو هوية ودير أركو قرتها كجرو ودمير انت دمير انت ودمير انت هل ترى الصحراء ما قلت دولد وحكا قاعد كتر ما بجتبه دولد يا رحمة بتشبه يا دولد يا دولد واحد تشبه الله يا ربنا تقول شيء نرجع برنامج سيسر كريا نرجع أدب نقول سلام يا ولكي قالي ناصر حصل آدي آت بغرتويو والناصر ناكت عميد وما تجوكتي اي سي حمد لله والإلهي أمورسيس دمر دمر قرمو لغي يسال مغلي جري يا كام كي الفار مركي كنت تميست المامتي يا إلهي أمورسيس الله يا بناي مركا وحكا وحكا لو كنت رمبو ضد او مارتي ان ادا ان نبل الاحمرين اذا هان مدبان ee maalmaha social media lagu wale murusada saana abgaala saana war maxaa ay ka galay abgaal iyo murusada madhiban iyo jirir waxa ka galay madhiban misis waxa ka galay dadkii la waray soo wiciir dadka ay soo waca fadlan ay soo wiciir way aragtay ay soo wiciir ay soo wiciir fadlan barnaamijka tan kana ma sadow soo waca maxaa ka galay dadka ari madhibanka waxaan arkaa mid xun af bi jala marti war afkiisa biijada uu soo daaweyn laayahay ee wuxuu ku qortay ugu daranbo wuxuu ku qortay ee codka sacabka war biijada ma isku daaweyn codka sacabka war dad maqasiya codka sacabka codka qaranka iyo waxaas waa nimanka wadankanaba dubina waay oon dowladnima rabin ma fahanti muwaadiniinna maaha yaan been idin sheegin codka sacabka kuleeyay codka sacabka war biijada isku daaweyn laha biijada isku daaweyn laha iyo indhaha qurunka u kuleeyahay marka anuu waan isqaanay wali buu salaam Soomaali dabarkii u dinaa jiray balimaan way bal maxaa ka galay warniyo waan ruuto isku sheegno jareer naag awiya maba guusa karaba ma anaga sixir iyo balaaya la baraa iyo waxa la qor iyo falaful iyo iyo xaarad war habartay ka taaqo riyaan riyada laga baxo riya ku jirtiini war in gal jecel gabadhaas haasiiso jirirta hadaa siisist hadaa dirir haasiiso jecel gabdhaha ma riixaasi iyo gabdhaha ma jirteen iyo gabdhaha ogaadan si gabdhaha daaroosi hotel maxaa kaa galay adiga maxaa kaa galay maxillimaan u tahay xillimaana murugsada joogo xillimaana abgaala joogo waxaa kale kaaga dar jirir weligiis facebook soo ma gelin maalmahan waa lagu waaleen bu aniga waxaan qabnaa gabar hawiya anaga waxaan qabnaa gabar hawiya أنا لو عقبنا قبلها ويا أنا لو عقبنا قبلها ويا التغيير ما قلت قبلها ويا أنا قبلنا ور قبلها ويا هذه مقام كرتيد هاي أنا مقام كرتيد وني ما ريدها على جبهة ريدها على جبهة ريدها على جبهة إن عندي أدب كل سلام يا waxaan kaloo sheegayaa yaan beel ku sheegin ayaa sidoo kale barnaamijka ii sheegaya maalmaha waxaan soo batabo war naag murusada waxay bilaahay talaa ama naag murusada ama maartay ay halo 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 ma hada shidi ah walaal codka ku rari halo لو ما قالوا لا شو ده اوروغل اوروغل برنامج سكوا كرباس الى هالكبير كبدل على كرباس اه كاحن قد كاحن قد سكوتوس ولا شيء قالي مركب وحني شيء اذي هنا مارتي ايه جرويني سوق جرير laakiin xasuuq hadduu bilaabaa kii hore been waa wixii hore been ahayeen haddii bilaabay xasuuq hal nimaan igala gooba kuu dhaha waxaa ballan iyo ahdi meel walba nigula arkay nigula gooba meel walba nigula arko war yurub aan ku dhex gubaynaa yurub adu waxaan kaa leh soomaaliya yurub shan sana xirnahay bismugudu adiga yurub aan ku dhex gubaynaa hataa adu waxaan kaa leh soomaaliya war riyada ka baxa riyada ka baxa ee nimankan daarad waxba niman qaban karaan ninkan ma riixana ma urda bal xildhibaan u yahay
war waxaan la yaabanaa ma jiraalka maxillamaan uu yahay in hebel gaaljecel iyo ee awliye iyo maxillamaan uu yihin bal awliyow adiga waxaan la yaabanahay waxa ku haayo ya mari cabdulaad baa ku salaamaya walaashii qaali soo dhawaada soo dhawaada ilaahay hadda waxaan la yaabanahay dadkan noocaan u dhaqmaa ase meelaha tusa waxay leeyihiin anaga jaran weynaana la dhaha gabar waxaan qabnaa hagu yaha gabar abgaal cismaana qabnaa war ruuxa casriyaad ku jirtiini war nima maar runi la sheego dadka maarata waan issawayn muslimaan nahay muslim war muslimada isku noodaaya muslimka waa wada nahay muslimka waa wada nahay meel loo tala war aniga muslimaan nahay naag sacuudiyaan ma gursan karaa mise naag turkishan gursan karaa mise naag imaaraada gursan karaa ma la ogol yahay ya fifa jarir weyne ku leeyahay war dadka ku diraya bis bilaasa awlaada fifa jarir weyne anu waa ku aqaanaa dadka ku diraysa ma garata marka waxaan ii sheegaa annaga riyaad ku dhigtay kow dhaha riyada ka baxa ilaahay macbuudtaa ku dhaartay gabar murugsadaa ama abgaala ama habargiidira ama hawiyaa inaan xataa ayna geymi maba geysan maba geeyaan jarir mana laga yaaba xataa inay gursadaan naagti aad istaagtee sukaasta xataa ani waxaan leelahay nin walbo hawiyaa meesu ku arka qoortaaga goy ninka sukaasada gabar hawiyaa ee isku daya xataa waxaa kaloo ni sheegaa boqortooyada awiye yaan leel ugu malaynina war annaga maraykan iska celinay etoobiyaano 30,000 aan iska celinay 30,000 etoobiyaan hantay xamr soo weerareen ee ayaga ooyaaya baxeen maraykanoo diyaaradoota intumada iska celinay nimankiinaan daarado waa dhansan tihiin arruntan isku sheegno bilaasa wax u bunbunaysin cidahan cido baqa maaha adig gubidaa kaa lehe waa nila xasuuqa xasuuq ba-an anil garsiya xasuuq ba-an kii uu xumay hadda nil garsiya hadda kaas waxba maahin yaan been laisku sheegin dadka waxa nii qaraa qaraabaan naha qaraaba ma nihin baantu waatiin ka imaada uganda iyo tanzania iyo gambi iyo senegal ka imaadaatiin markii horeba gumayskiaani keen waddanka haddeertaan annaga ka saareen waa hawiya balan iyo axdi waxaan ku qaaday inaad koonfurta soomaaliya hal qofood aan lagu arkin qof qof jarera aan lagu arkin bal jarera adduunyada ilaahay waa waaba adduunya gadaal loo raraa waay bal jarera jarer jarer muxuu yahay horta bal ii sheega war xamar muxuu jarer ka yahay ii sheega bal xamar muxuu jarer ka yahay muxuu iska celin karaa awoodda uu leeyahay ii sheega hadda aniga xaafadda hawlwadaanka deganahay caawa dhantii lagu gangasa dowladda xay ka og tahay guryaha walaani gulgubaa guryaha hal nima ka hadlaya guryahani gulgubaa guryaha gudow aad baan ku salaamaa waniyo gudow naagtaan xamdulilah taleefkeeda iisoo qoro maalta joogto alfaar degnaa jirtay yaa naagtaas oo alfaar degnaa jirtay heer maalta isku xamdi oo iska hadlayso war xamdi waa isnaqaanaa ani iyada waxay tahaan hadda maaragtay gabar inaan ku fogaado ma rabo waa isnaqaanaa iyadana way taqaan anna waa naqaanaa oo heer maaltaas ku hayn marka laakiin dad baa ka hadli doono ayada arrinteeda mid kaloo biidalo waxaan la yaaba oo afkiisa xataa biido leh war biidada mus ka daaweyna nin biidada ka daawe war kaalay ma jarmalka anaa daawo meel lagu daawo ku geeyaa doctor ku geeyaa ayaan hiraab aad baan ku salaamaya abti ma garatay marka war istaghfirullah deeqa bilaasha u leedahay maxaa istaghfirullah war ani naag sacuudiyaan bale ogolaya muslim ahay naag indonesiyaan male ogolaya indonesia waa muslimi waa maya naag male ogolaya turkish waa maya see aan wax kuda gursayna war markii hore dowladda four port fam ku qaybsanay jaraar jaraarkiisa aadano hagu yahuyiisu aadaa war jaraac jiriciisu aadaa laakiin jaraar waa dad dhaqan xun aqna waa dad dhaqan xun manaani gambiyaan iyo senegaalaysan gabdho ku tasanaa yaan been lagu sheegin dadka dhaha ha soo doontiyo war ha soo doonto mehe meedkooday soo doonaya anaa haddan ii sheegaa marka waxaan ii sheegaa riyada ka baxa riyada ka baxa riyada ka baxa asxaabay riyada ka baxa
maalmaha facebook war buliga jareer facebook ku jira waa bayaao war waa kana sawayna ah saaxiibow salaama markii hore wa ka qadeebo iwaran wa alhamdulillah wa fiicanahay niyo nin weena ilaahay ka dhiga nin muslimna waa tahay niyo waxa meesha ku wadi ma ka deesid muslimnimada ma ka raacdi war muslim aniga waa ahay naag suuudiyaan ma leeyo guliya mise naag turkish leeyo guliya macnaha muslim hadaa tahay dhiigi biniaadig inaad banaysid oo dadka usii banaysid maa muslim ku tahay marka adiga sacuudiga lagu ogolaada amayaa lagu ogolaa nin qaxooti hadda jarmal ku tahay oo lagu jeeda naag qaxoodiyow haddan ku dhahabo muslimaan ahay jareerna gabdhayna ma geeyo ma fahadka okay muslim inaad tahay waa aqaana anaga nimankan waa aqaana cidahan waa aqaana waayaan muslimka iskugu soo gaban naga dhigi ooyano hal ooyano ilaahu jilaa maxaa iga dhigo ilaahu maaha wii dhigo mari maanta dana ya war anaga ilaaha ii doorta ilaahay wuxuu sii waay waana ku shukuraa boqortooyaana waana la yaqaanaa dadaa ka baqna malaha soomaalina waana yaqaanaan caalamka nagala yaqaanaa ah murusudaan ahay kibir dirsi karan laha wiyaan ahay qof kama baqo haddeerta hala laga guba jirana waxaa la guba aan ku dhahay inta joogto koonfurta dhan ninkaan ku dhahay haala guba war niyo meydka u badila aas qaran waan ku leeyahay aas qaran marka waxaan idin leeyahay asxaabay dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa laakiin anig jareer waxaan runta idin sheegaa jareer meesha lagu arko hala gubo hala gubo jareer meesha lagu arko yaaba asxaab loo falin war isma geyno jareer isma geyno madhimaan anaga haddan idhaha maba isgeynabo why not dowladdaan kula qaybsana 4.5 siyaas ku geyna isag bal waa kaasi jareer ha noqdo madaxweyne ama ra-iisul wasaare ha noqdo ya yaan been isku sheegin war markii horeaba bannaanka kala degnabo deeq aad baan ku salaamaa deeq darajo walaalkay yaan been la isku sheegin jareer iyo annaga shaqa iskuma lihin meeshii lagu arkana waa la gubaa moogiye macal ciyaalkooda la gubaa wax lagu dhaafaa mala hadda nii sheegaan dadka muqdisho joogan waxaan kula daarmaa jareer meesha lagu arkaba hala dilo dowladdu wax ka qaadaysa aragne war dowladdan wax ma disho riyada ka baxa xasan dhowr aad baan kuu salaamaa eebo maalmaha waa anigu batay xasan dhowrow dad edab daran waa la karbaashaa marka aad iyo aad baan idin salaamayaa habeenku ha nin wacnaado asxaabay waxaan kaloo nigula daarmi lahay belweyn tahwiye in jareer weyne meeshii lagu arko waxaan kaloo ku madaxa laga tubo waxaan kaloo usheegaa xildhibaanada qaranka waxaan runta usheegaa war xaggee ku arateen ayadoo maslaxad la dhex dhigin dadkii dhintay iyo dadkii xeran aas aroos qarana suubaynaa mar xaggee ku arateen bal isheega war gabar hooyada xirinta aabeed xanuunsan yahay walaalkeed xiran yahay alada aas qarna aroos qarna usubaa aas qarna suubaysna aas qaran waxaana ballan yahdi owliye iyo ebel galjecna waan kusoo noqday kusoo noqday xoogay maxaa waaye internetka xoogay iga daciifay marka sawiri aan leeyahay asxaabay karbaashkana meeshiisa nooga sii socaa lagana daali maayo waxaan kaloo nishiga aroos qaran iska dayay aas qaran ayaa dhaca marka waxaan nishiga asxaabay war yaan beer laisku sheegin dadku inay beer isku sheegaan waa laga fiican yahay war markii hore aan ku qaybsanay anaga 4.5 aan ku wada joognaa dadku waxay ku leeyihiin soo islaan maha islaannimo soo lagu guursan karo war islaannimada igu kaadiyey islaan waa wadanaa war anigu islaan ahay naag sacuudiyaan iyo ayogal iyo naag imaaraada iyo naag turkisha yaan beerlad ku sheegin
waxaan kaloo ni sheegaa cidina jararweyne in ehel gaaljeel midka leeyihiin gaarjeel mmagaciisa abwaanka ah ee mareexaan yow beni sheegin wax oo ni tari kara male barnaamijkii sheergareya carfaari asxaabay barnaamijkii sheergareya yaan been isku sheegin aniga gabadha abtigeedan ahay soo garatay waxaana ballan ku qaadaa oo ballan ku qaadaa oo ilaahi hortiis ku qaadaa meesha lagu arko meesha lagu arko in lagu xasuuqaa meesha lagu arko jarir waraani gabadhan abti u ahay abti aadan ku salaamaa felis doctor caaso aad baan ku salaamaa doctor eso aad iyo aad aan ku salaamaa doctor eso waxaan ii sheega yaan beel isku sheegin in beel isku sheega maaha annaga jarir mana geeyo gabadhaasna hadday soo celi waayaan isbuucan aas qaran dhaha aas qaran wixii hore baan been ahayn 14 October la sheega u dhaha waxaa ballana middaas mid ka dara inay dhacdo haddaan i dhaha iyo rajeel hadduu wax ku qaban karo wax u qabto dadku waxay la yaabaan 14 October ka u dhaha oo argagixisadu ay noo geysatay argagixisadan ayay ahaayeen alaanadu ii sheega ah daarood iyo balaayaa soo abaabuleen laakiin waxaa ballan ii ahdiya in mid ka dara inta ka dhacayso marka asxaabay waxaan ii sheegaa yaan been isku sheegin yaan been isku sheegin meeshaan been yaan isku sheegin yaa waxaan ii sheegaa mataqaana yaan been isku sheegin asxaabay annaga ii sheergaraya barnaamijka yaan been isku sheegin deeqo hadday aad baan ku salaamaya walaashay qaari marka maba geyso hadda deeqa dhaho ninkii dhaho gabar deeqan gursa oo jarina hadda ninkaasu dhimasho raadaa yaa dhimasho raadaa waa nin dhimasho raadaa marka yaan been isku sheegin hadda waaba laguba hal nimee taray ay marahe war nimi amaynii rool tahay amaynii rool taani lay aniga hal nimi marahe yaa ina celjeelo balaayadaa ka shaqeeyeysa waxaan kama qaa war adaa xamar martikoy adigii owliyiyo horta maxaad xamar ka tihi war ilaahay amurisiisa ugu dalanbo war nin martiga kibirsan ay la yaabanaha nin martiga ee kibirsan aa la yaabanaya ilaa hadirtaan yaa war yaan been isku sheegin asxaabay annaga haguyaana la dhahaa haguyana dulmi ma qaato waa la yaqaanaa haguyaha yaan been isku sheegin hawiyuhu dulmi ma qaato dad cabsadana maa waa lawada yaqaanaa nimankaan daarada meelaha maaragtay wasiirka dhunka ee majarteenka kanada ka imaado lalaha dad ogadaa gabadhii ay siilka xamada u dhufteene puntland ee shiiqaali hawiya ahayd muxuu hawi qaba waay dulmiga may raalis kaga yihiin maxaa midaan ka galay yaan been isku sheegini maxaa midaan ka galay gabadhaas puntland ay xamada ku dhufteen maxay wax uga qabagayo xuquuq islaamka aduu yaqaan oor kukacsi annaga ma rabno afaarihiina sooma geli karaan rutan usheegin ah marka horaan wax ku kala qaybsanay bannaanka ku kala taaganahay haddii doodnimadu maarata ay saas tahay hadda waaye nin walba xooggiisa uu isticmaalayo dadka ifiirsanayo ha iga daayaan wicitaanka fadlan ha iga daayaan wicitaanka waxaan kaloo ni sheegayaa war annaga jareer meeshaan ku aragno waxaa ballan ii ahdiya nin walba oo hawiya oo jarir arko qoorta ha ka jaro waa dameer dhintay dameer dhintay waa dameer dhintay hadda ana ansixina magarata dowladdu wax kaa qaadi kartana maba jirtabo dowladdan wax maba dishabo yaa dowladdan dowladdu wax dishaba maahabo yaan been isku sheegin marka barnaamijka sii sheergaraya qaraji aad baan ku salaamaya walaalkii qaali naasir xasan aad iyo aad maqortooyo war naasirow naagta xumeed oo maalta joogtay isaga xamdilahay war ilaahay amursis dameer goormo lagu yeeshaan maqli jiray yaa kaamkii alfaar markay ku jirtay maystir maamtay yaa ilaahay amursis aan la yaabanahay marka waxka waxaa kaloo ka daranbo dad oo maaratay hadda aan dhibla dhex marin cidahaan ma dhibaan maalmaha social mediaha lagu waale murusadaasaana abgaalaasaana war maxaa iga ka galay abgaal iyo murusada madhibaan iyo jarir maxaa ka galay madhibaan misiisa maxaa ka galay dadkii la war ay soo wicina dadka ay soo wacaa fadlan ay soo wicina waa aragti ay soo wicina
اي سوي هنا فضلا برنامج كنت كنا مسنده وسواه معاه كان قال دتك اري اس اي اي ان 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 ما دماك وحال اركا ميد هنا اف بي جال مارتي ور اف كي سي بي جدا وسو داوي لاي اي وحو كو قرت ايو درنبو وحو كو قرت اي عدك سعرك ور بي جدا موسك داوي عدك سعرك ور دال مغسي عدك سعرك عدك خرك ايو وحاس وا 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 نمك ودا كان نبا دوبينا واي او دول دبربين ما فاتي مواطنين ماها يان بين لي سجن عدك سعرك يقول لي عدك سعرك war biidada isku daawila biidada isku daawila inaa qurunka ugu leeyahay marka anuu waan isan qaanaa wali muslim Soomaali dabarkii u dirna jiray balimaan way bal maxaa ka galay warniyo waan ruuto isku sheegno jareer naag awiya maba guusa karaba maanaga sixir iyo balaaya la baraa iyo waxa la qor iyo falaful iyo ihaarad war habartay ka taan qor yaan riida laga baxo riya ku jirtiini war jar war in gal jacayl gabadhaas haasiiso jirirta daasiisist hadaa deerar haasu jacayl gabadha ma riixaasi ee gabadha ma jirteen ee gabadha ogaadan si gabadha daarosi hotel maxaa ka gal adiga maxaa ka galay xilimaan u tahay xilimaan murugsada jago xilimaan abgaala jago waxa kale ka gadar jarer waligi facebook soo magal maalmahan waa lagu waaleen bo aniga waxaan qabnaa gabar hawiya anaga waxaan qabnaa gabar hawiya anaga waxaan qabnaa gabar hawiya anaga waxaan qabnaa gabar hawiya ay tagin magarad gabar hawiya anaga qabnaa war gabar hawiya adiga ma qabi kartid hooyadaana ma qabi kartid wannimo riida laga baxo riida laga baxo riida laga baxo een cadni aad baan ku salaamay abti waan ka runi sheegaya yaan beel ku sheegin ayaa sidoo kale barnaamijka ii shirkareya maalmaha waxa soo batabo war naag murusada waxay billaahi talaa ama naag murusada ama martay een halo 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 ما هذا الشيء دي؟ أولا العودة كورو ريدي هلو لكم مقلي لكم مقلي أولا شو ده؟ أروقل أروقل برمامج كوا كرباش إلا هر كبير كبضان على كرباش قد كاكاحون قد كسكوتوس ولا شيء قالي marka waxaan ii sheegay idihiina martay ee jirir weyni suuq jirir laakiin xasuuq hadduu bilaabaa kii hore beer waa wixii hore beer ahayeen haddii bilaabay xasuuq hal nimani galo goob ku dhaha waxa ballan iyo ahdi meel walba nigu arko nigu goob meel walba nigu arko war yurub ay ku dhex gubeynaa yurub adu aan kaale soomaali yurub chan sana xirnahay bismugid adiga yurubaan nigu dhex gubeynaa hata adu aan kaale Soomaali war riyada ka baxa riyada ka baxa ee nimankan daarad waxba nima qaban karaan ninkan ma riixana ma urda bal xilimaan u yahay war waxaan la yaabanaa majareelka xilimaan u yahay ee in hebel gal jecel iyo ee awliyo xilimaan u yahay bal awliyo adiga waxaan la yaabanahay waxa ku haayo ya mari abdul adba ku salaama wala si qali soo dhawaada ilaa hadda waxa la yaabanahay dadka noocaan u dhaqma ase meelaha dadku waxay leeyihiin anaga jareer weydaan la dhaha gabar waxaan qabnaa hagwiya gabar abgaal ismaana qabnaa war ruux casriyad ku jirtiini war nimay maar run ila sheego dadka maar tuwan isawayn muslimaan nahay muslim war muslimada isku dooday muslimka waa wada nahay muslimka waa wada nahay meel loo talo war aniga muslimaan nahay naag suuudiyeer ma gursan karaa mise naag turkish ma gursan karaa mise naag imaaraad ku sugan karaa ma la ogol yahay ya fifa jirir weyn ugu leeyahay war dadka ku diray bis bilaash aw laa fifa jirir weyni anuu waa ku aqaana dadka ku diraysa ma garat marka waxaan ii sheegaa annaga riyad ku dhigtay ku dhaha riyada ka baxa ilaahay macbuudta ku dhaartay gabar murusada ama abgaala
ama haber geedir ama hawiya ina hatta ina geeb ma geeyso ma geeyaa jirir mana laga yaabo hatta ina gursadan naagti aad istaagtay suqaasta hatta aan waxaan leelahay nin walbo hawiya ma suuq arko qorta ka gooyay ninka suqaasta gabar hawiya ee isku day hatta waxa galuushiga boqortooyada hawiya yaan leel u malaynina war anaga mareekan iska ilay Ethiopian oo soddon kun aan iska ilay soddon kun Ethiopian aan tii amr soo wareen ay ayo oo yaa bixin mareekan oo diyaarado taa inta ma iska ilay nimankiina daarado waa dhansan tihiin arrintu isku sheegno bilaash wax u buunaysin ilaahan ila baqamaha adiga gubida ka leh waa ila xasuuqa xasuuq baan anil garcia xasuuq baan kii uu xumaay haddii il garcia hadda kaas waa u maheen yaan been isku sheegin dadka waxni qaraa qaraaba anaha qaraaba manihin baan tu atin ka imaaday waan la itazaari iyo ee gambi senegal ka imaadatin markii hore gumayskaani keen wadanka hadda tan anaga ka saareen wax wiya balan yahay hadii waan ku qaaday inaad koonfurta soomaali hal qof aan warq qof qof jirra aan warq bal jirra adduun ilaahay waa waa adduun adduun gala la rawaa bal jirra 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 muxuu yahay horta bal ii sheega war xamar muxuu jirra ki yahay ii sheega bal xamar muxuu jirra ki yahay muxuu iska celi kara awoodu leey ii sheega hadda aniga xaafada howlada deganahay aa wadanti lagu gaso dowladu ay ogtahay guriyaha walaal gurguba guriyaha hal nimanka hal leh guriyaha ni gurguba guriyaha gudow aad baan ku salaamaa waniga gudow naagtaan alxamdulillah telefkeedii soo qoro maalinta joogto ee alfeer degna jirtay yaa naagtaas oo alfeer degna jirtay ee aher maalinta isku alxamdi oo iska hadlayso war alxamdi waas naqaanaa aniga ciida waxay tahay hadda maartay gabar inaan ku fogaado ma rabo waas naqaanaa ciida way taqaanaa waa naqaanaa oo aher maalinta isku hayn marka laakiin dad baa ka hadli doona ayada arrinteeda mid kaloo biidalo waxaan la yaabay oo afkiisa xataa biidale war biidada muska daaweyna nin biidada iska daawo war kaale ma jarmalka anaa daawo meel ugu daawo ku geeyaa doktor ku geeyaa ayaan hiraab aad baan ku salaamay abti magarad marka war istaghfirullah deeq bilaash u leedahay maxaa istaghfirullah war annaga sacuudiyaan bal iyo ogliya muslim ahay لكن اندونيسيا ما يقول اندونيسي هو مسلم هو مية لك ما يقول يا تركي هو مية سيار وحكومة كرسيلة ورمرك ورا دولة فور بورت فهم كو قيب سنة جرار جرار كي سيار هذا هو يوي سوى هذا ورا جرار جرار كي سوى هذا لكن جرار ورواة ضد نقر حنا قلنا ورواة ضد نقر حنا مناني جامبيان السنغالي سنقبل كنت صنع yaan been luu sheegin dadka dhaha ha soo doontiyo war ha soo doonto mehe midkooday soo doonay anaa haddan ii sheega marka waxaan ii sheegaa riyada ka baxa riyada ka baxa riyada ka baxa asxaabay riyada ka baxa kabaha riye ku jiraan maalmaha facebook waliga jiraan facebook ku jira waaba yaao waraba kala sawayno ah saaxiibow ku salaamo markii hore wa ka qadaybo ii waran wa alhamdulillah wa fiicanahay waniyo nin weena ilaahay ka dhiga nin muslim waa tahay niyo waxa meesha ku wadi ma ka deesid muslimnimada ma ka raacdi war muslim aniga waa ahay naag suuudiyaan ma lay ogliya mise naag turkish lay ogliya macnaha muslima hadaa tahay dhiigga bini-aadik inaad banaysid oo dadka u sii banaysid maa muslim ku tahay marka adiga sacuudiga lagu ogolaada ama yaa lagu ogolaanin qaxootiga hadda jarmalka ku tahay oo lagu jeeda naag qaxootiyow firi dhiyow haddan ku dhahabo muslimaan ahay dareerna gabdhahayna ma geeyo ma fahke okay ee muslim inaad tahay waa aqaana anaga nimankan waa aqaana cidahan waa aqaana waaba yaan muslimka isugu soo gaban anaga dhigi ooyano hal ooyano ilaahu jiraa maxay dhigi ilaahu maxaa hawi dhigi soo maray maanta dadra ya walaani ilaaha ii doorto ilaahi wuxuu sii way waana ku shukrana
boqortooyaana waa nala yaqaanaa, dadaa ka baqna ma laha, soomaalina waa na yaqaanaan, caalamka nagala yaqaanaa. Murusudaan ahay, kibir dirsi karan laha wiyaan ahay, qofka ma baqo. Haddeertan halaa laga guba jiray, waxaa la guba aan ku dhahay inta joogto koonfurta dhan, ninkaan ku dhahay xaal la guba. Waniyo meetin hau badila, aas qaran waan ku leeyahay, aas qaran. Marka waxaan idin leeyahay asxaabay, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Laakiin anig jareer waxaan runta idin sheegaa, jareer meesha lagu arko ha la gubo. Ha la gubo jareer meesha lagu arko. Yaaba asxaab loo falin. War isma geyno jareer, isma geyno madhimaan. Anaga haddan idin lahaa, maba isgeynabo. Why not? Dowladda ma kula qaybsana 4.5. Sidee isku geynaa isaga? Bal waa kaasi jareer ha noqdo madaxweyne ama iswasaare ha noqdo. Yaa yaan beel isku sheegin. War markii horeaba banaanka kala tegnabu. Deeq aad baan ku salaamaa deeq darajo walaalkay. Yaan beel isku sheegin. Jareer iyo annaga shaqa iskuma lihin. Meeshii lagu arkana waa la gubaa moogiye. Macal ciyaalkooda la gubaa. Waxa lagu dhaafaa ma laha. Haddaan ii sheegaa. Dadka Muqdisho joogana waxaan kula daarmaa. Jareer meesha lagu arkaba ha la dilo. Dowladdu wax ka qaadaysa aragne. War dowladdan waxba ma disho. Riyada ka baxa. Xasan nuur aad baan ku salaamaa eebo. Maalmaha waa anigu bata xasan nuurow. Dad edab daran. Waa la karbaashaa marka. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeenku waa nin wacnaado. Asxaabay. Waxaan kaloo nagu dardaarmi lahay. Beelweyn tahwiye. In jareer weyne meeshii lagu arko. Waxaan kaloo ku madaxa laga tumo. Waxaan kaloo u sheegaa xildhibaanada qaranka. Xildhibaanada qaranka. Waxaan u sheegaa. War xaggee ku arateen. Ayadoo maslaxad la dhex dhigin dadkii dhintay iyo dadkii xeeran aroos qarna suubayna mar xaggee ku arateen bal ii sheega war gabarhoyada xerinta aabeed xanuunsan yahay walaalkeed xeran yahay aclada aas qarna aroos qarna usubaa aas qarna suubaysna aas qaran waxaana ballan yahdii owliye iyo ebel galjecna adig ku bixisid adigaa ku baxa adiga jareer ka hor adigaa baxa anqula annaga waa naqaanaa dad si meel laskaga saaro marka yaan beel isku sheegin anaga laf waan ku soo noqday waan ku soo noqday xoogay maxaa waaye internetka xoogay iga daciifay marka sawir aan leeyahay asxaabay karbaashkana meeshiisa nooga sii socaa lagana daali maayo waxaan kaloo nisiga aroos qaran iska dayay aas qaran ayaa dhaca aas qaran ayaa dhaca marka waxaan nisiga asxaabay war yaan beer la isku sheegin dadku inay beer isku sheegaan waa laga fiican yahay war marka hore aan ku qaybsanaa anaga 4.5 aan ku wada joognaa dadku waxay ku leeyihiin soo islaan maha islaannimo soo lagu gursan karo war islaannimada igu kaadiyay islaam waa wadanaa war anigu islaan ahay naag sacuudiyaariya iyo gal iyo naag imaaraada iyo naag turkisha yaan beer la isku sheegin waxaan kaloo ni sheegaa ciddiina jareer weyne in ehel garjecel midka leeyihiin garjecel mee magaciisa abwaanka ema rehan yow benni sheegin wax ou ni tari kara male barnaamijkii sheergareya carfaani asxaabay barnaamijki sheergareya yaan been la isku sheegin aniga gabadha abtigeedan ahay soo garatay waxaana ballan ku qaadaa oo ballan ku qaadaa oo ilaahay hortiis ku qaadaa meesha lagu arko meesha lagu arko in lagu xasuuqaa meesha lagu arko jareer warani gabadhan abtu ahay abti aadan ku salaamaa felis doctor caaso aad baan ku salaamaa doctor eso aad iyo aad aan ku salaamaa doctor eso waxaan sheegaa yaan beel isku sheegin in beel isku sheega maaha annaga dareer mana geeyo
gabadhaasna haddii soo celi waayaan isbuucan aasqaran dhaa aasqaran wixii hore been been ahayn 14 October la sheegay u dhaha waa ballan midaas mid ka darinay dhaado haddani dhaha yar jeel haddii wax ku qaban karo wax u qabto dadku waxay la yaabaan 14 October ku dhaha oo argagixisadu ay noo geystay argagixisadu ay ahaayeen aanu dulin sheegay daarad ii balaaya su'aal abuulin laakiin waxaa ballan ii ahdiya in mid ka daran inta ka dhacayso marka marka asxaabay waxaan ii sheegaa yaan been isku sheegin yaan been isku sheegin meeshaan been yaan isku sheegin yaa waxaan ii sheegaa mataqaana yaan been isku sheegin asxaabay annaga ii sheergaraya barnaamijka yaan been isku sheegin deeqo hadday aad baan ku salaamaya walaashay qaari marka maba geyso hadda deeqanaho ninkii dhaho gobol deeqan gursa oo jirina hadda ninkaasu dhimasho raadaa yaa dhimasho raadaa waa nin dhimasho raadaa marka yaan been isku sheegin hadda waabal guba hal nimee taray ay marahe warnimo amaynii rool tahay amaynii rool taani lay aniga hal nimee marahe yaa ina celjeelo balaayadaa ka shaqeyaysa waxaan kama qaa war adaa xamar marti kuy adigii owliyo horta maxaad xamar katii war ilaahay amursiisa ugu darambo war nin martiya kibirsan ila yabanaha nin martiya ee kibirsan ala yaabana ilaa hadirtaan yaa war yaan been isku sheegin asxaabay annaga hawiyana la dhahaa hawiyana dulmi ma qaato waa la yaqaanaa hawiyaha yaan been isku sheegin hawiyuhu dulmi ma qaato dad cabsadana maa waa lawada yaqaana nimankan daarada meelaha maaragtay wasiirka unka ee majarteenka kanada ka imaado lalaha dad ogwadaa gabadhii ay siilka xabada u dhufteene puntland eeshiqaali hawiya ahayd muxuu hawiya qaba waay dulmiga may raalis kaga yihiin maxaa middaan ka galay yaan been isku sheegini maxaa middaan ka galay gabadhaas puntland ay xabada ku dhufteen maxay wauga qaba waay xuquuq islaamka aduu yaqaan oor kukacs annaga ma rabno afaarihiina sooma geli karaan rutan usheegina marka horaan wax ku kala qaybsanay banaanka kukala taaganahay haddii doodnimadu maarata ay saas tahay hadda waaye nin walba xooggiisa oo isticmaalaya dadkii ifiirsanayo hayga daayaan wicitaanka fadlan hayga daayaan wicitaanka waxaan kaloo nii sheegayaa war annaga jareer meeshaan ku aragno waxaa ballan ii ahdiya nin walba oo hawiya oo jareer arko qoorta ka jaro waa dameer dhintay dameer dhintay waa dameer dhintay hadda ana ansixina ma garatay dowladdu wax kaa qaadi kartana maba jirtabo dowladdan wax ma badishabo yaa dowladdan dowladdu wax dishaba maahabo yaan been isku sheegin marka barnaamij sii sheergaraya qaraji aad baan ku salaamaya walaalkii qaali naasir xasan aad iyo aad ma qortooyo war naasirow naagta xumeed oo maalta joogtay isaga xamdilillahay war ilaahay amursis dameer dameer goormo lagu yeeshaan maqli jiray yaa kaamkii alfaar markay ku jirtay ma istilmaamtay yaa ilaahay amursis aan la yaabanahay marka waxka waxaa kaloo ka daranbo dad oo maaragtay hadda aan dhibla dhex marin cidahaan ma dhibaan maalmaha social mediaha lagu waale mursadaasaana abgaalaasaana war maxaa iga ka galay abgaal iyo mursada madhibaan iyo jareer maxaa ka galay madhibaan misiisa maxaa ka galay dadkii la war ay soo wicina dadka ay soo wacaa fadlan ay soo wicina way aragti ay soo wicina ay soo wicina fadlan barnaamijka intaan ka dhamaysa dhow i soo wacaa maxaa ka gala dadka ani madhibaanka waxaan arkaa mid xun af biijala maaragtay war afkiisa biijada uu soo daaweyn laayahay wuxuu ku qortay ugu daranbo wuxuu ku qortay codka sacabka war biijada ma iska daaweyn codka sacabka war dad maqasiya codka sacabka iyo codkii qaranka iyo waxaas waa nimanka wadanka namba dubina waay oon dowladnimo rabin ma fahatay muwaadiniinna maaha yaan been idin sheegin codka sacabka ku leeyahy codka sacabka war biijada iska daaweyn lahay biijada iska daaweyn lahay iyo indhaha qurunka oo ku leeyahay marka anigu waan isaqaanaa weliba saleem soomaali dhabarkii u dinaa jiray madhibaan waaye bal maxaa ka galay war nin runta isku sheegno
jareer naag awiyaa maba guusan karaba. Ma anaga sixir iyo balaaya la baraa iyo waxaa la qor iyo falaful iyo iyo xaaraan war habarteeda ka taaqur iyaan riyadaa laga baxo riyaa ku jirtiini war inaa gaal jecel gabadhaad hasiiso jareerta hadaad siisaysid haddaad jareer hasu jeceshahay gabdhaha ma riixaan si iyo gabdhaha ma jarteen iyo gabdhaha ogaadeen si gabdhaha daaroon si hotel maxaa kaa gala adiga maxaa kaa galay ma xildhibaana u tahay xildhibaana murugsadaa joogo xildhibaana abgaalaa joogo waxaa kaloo kaaga daran jareer weligiis facebook sooma gelin maalmahan waa nagu waaleen bu aniga waxaan qabnaa gabar hawiya anaga waxaan qabnaa gabar hawiya anaga waxaan qabnaa gabar hawiya anaga waxaan qabnaa gabar hawiya ay taagihiin ma garatay gabar hawiya anaga qabnaa war gabar hawiya adig ma qabi kartid hooyadaana ma qabi karta war nimi riyadaha laga baxo riyadaha laga baxo riyadaha laga baxo cadni aad baan ku salaamayaa abti waxaan kaloo nii sheegayaa yaan beenli ku sheegin ayaan sidoo kale barnaamijka ii sheergaraya maalmaha waxaba soo batabo war naag murusadaa wallaahi billaahi tallaa ama naag murusadaa ama maaratay hadal hadal halo ma hadashidi walaal codka ku reeray halo laguma maqlo walaal sooda horugal barnaamijku waa karbaash ilaahan kibirka badan la karbaash ah qadka kaa xun qadka iskoo toosi walaashay qaali marka waxaan ii sheegayaa idihiina maarta jareer weyne suuqu jirin laakiin xasuuqu hadduu bilaabaa kii hore been waa wixii hore beene ahaayeen hadday bilaabay xasuuqu hal nimaa nigula goobo kuu dhaha waxaa ballan iyo axdi meel walbo nigula arko nigula goobo meel walbo nigula arko war yurub aan ku dhex gubaynaa yurub adu aan kaa leh soomaaliya yurub shan sanoo xirnahay bismugudi adiga yurub aan nikudhex gubaynaa hataa adu waxaan kaa leh soomaaliya war riyada ka baxa riyada ka baxa nimankan daarad waxba nima qaban karaan ninkan ma reexana mawrda bal xildhibaan u yahay war waxaan la yaabanaa ma jareerka ma xildhibaan u yahay in hebel gaal jecel iyo awliye iyo ma xildhibaan u yahay bal awliyow adiga waxaan la yaabanahay waxa ku haayo ya marin cabdulaad baan ku salaamaya walaashii qaali soo dhawaada soo dhawaada ilaa hadda waxaan la yaabanahay dadkan noocaan u dhaqmaa ase meelaha tusa waxay leeyihiin anaga jareer weyna dhala dhaha gabar waxaan qabnaa haguya gabar abgaal cismaana qabnaa war waxa casriyaad ku jirtiini war nima maan runi la sheego dadka maarata waan issabayn muslimaan nahay muslim war muslimnimada isku noo daayay muslimka waa wada nahay muslimka waa wada nahay meel noo tala war aniga muslimaan ahay naag sacuudiyaan ma guursan karaa mise naag turkisha guursan karaa mise naag imaaraada guursan karaa malay ogol yahay ya fifa jareer weyne ku leeyahay war dadka ku diraya bis bilaasha ula fifa jareer weyne anu waa ku aqaanaa dadka ku diraysaa ma garata marka waxaan ii sheegaa annaga riyaad ku jirtay kow dhaha riyada ka baxa ilaahay macbuudtaan ku dhaartay gabar murugsadaa ama abgaala ama habargeedira ama hawiyaa inaan xataa ayna geyma maba geysan maba geeyaan jareer mana laga yaaba xataa inay guursadaan naagtii aada istaagteen suqaasta xataa ani waxaan lii lahay nin walbo hawiyaa meesu ku arka qoortaaga goyay ninka suqaasada gabar hawiyaa isku dayata waxaa kaloo nii sheegaa boqortooyada awiye yaan leel u malaynina war annaga maraykan iska celinay etoobiyaan oo 30,000 aan iska celinay 30,000 etoobiyaan intay xamr soo weerareen ayaga ooyaaya baxeen maraykan oo diyaaradoota intumadaan iska celinay nimankiinaan daarado waa dhansan tihiin aan runtan isku sheegno bilaasha wax u buunbuunaysin cidahan cido baqa maaha adig gubidaa kaa lehe waa dhil xasuuqa xasuuq ba-an aa dhil gaarsiya xasuuq ba-an kii uu xumaya hadda dhil gaarsiya hadda kaas waxba ma ahayn yaan been laisku sheegin
dadka waxni qaraa qaraabaan laha qaraaba manihin baantu waatiin ka imaaday uganda iyo tanzania iyo gambi iyo senegal ka imaadaatiin marka hore gumayskaani keena waddanka haddeertaan annaga ka saareen waa hubiya ballani axdi waxaan ku qaaday inaad koonfurta soomaaliya hal qofood aan lagu arkin qof qof jarera aan lagu arkin bal jarera adduunyada ilaahay waa waaba adduunya gadaal loo rara waay bal jarera jarer jarer muxuu yahay horta bal ii sheega war xamar muxuu jarer ka yahay ii sheega bal xamar muxuu jarer ka yahay muxuu iska celi karaa awoodda uu leeyahay ii sheega hadda aniga xaafadda howladaaga deganahay caawa dhantii lagu gangasho dowladda ay ka og tahay guryaha wallaani gulgubaa guryaha hal nima ka hadlaya guryahani gulgubaa guryaha gudaha aad baan ku salaamaa waniga gudahow naagtaan xamdulilah taleefkeeda iisoo qoro maalta joogto alfaar degnaa jirtay yaa naagtaas oo alfaar degnaa jirtay heer maalta isku hen xamdi oo iska hadlayso war xamdi waa isnaqaanaa aniga iyada waxay tahaan hadda maaragtay gabar inaan ku fogaado ma rabo waa isnaqaanaa iyadana way taqaana anna waa naqaanaa oo heer maalta isku hen marka laakiin dad baa ka hadli doono ayada arrinteeda mid kaloo biidalo waxaa la yaaba oo afkiisa xataa biidda leh war biidada musika daaweyla nin biidada iska daawo war kaalay maa jarmalka anaa daawo meel lagu daawo ku geeya doctor ku geeya ayaan hiraam aad baan ku salaamaya abti ma garatay marka war istaghfirullah deeqa bilaashaa u leedahay maxaa istaghfirullah war an naag sacuudiyaan bale ogolaya muslim ahay naag indonesiyaan male ogolaya indonesi waa muslimi waa maya naag maleegulaya turkish waa maya see aan wax kuda gursayna war markii hore dowladda four port fam ku qaybsanay jaraar jaraarkiisa aadano hagu yahuyiisu aadaa war jaraac jiliciisu aadaa laakiin jaraar waa dad dhaqan xun aqna waa dad dhaqan xun manaani gambiyaan senegalesan gabdha ku darsanaa yaan been lagu sheegin dadka dhaha ha soo doontiyo war ha soo doonto mehe meedkooday soo doonaya anaa haddan ii sheega marka waxaan ii sheegaa riyada ka baxa riyada ka baxa riyada ka baxa asxaabay riyada ka baxa baxa riya ku jiraan maalmaha facebook waligooda jarer facebook ku jira waaba yaao war waaba ka dhisan weynaba saaxiib waa ku salaama marka hore waa kaa qaaday ebow war alxamdulillah waa fiicanahay nin weyna ilaahay kaa dhiga nin muslimna waa tahay niyo waxaa meesha ku wadi maa ka daysid muslimnimada maa ka raacdi war muslim aniga waa ahay naag sacuudiyaan ma la ogolaya mase naag turkisha la ogolaya macnaha muslim haddaa tahay dhiiga biniaadik inaad banaysid oo dadka usii banaysid maa muslim ku tahay marka adiga sacuudiga lagu ogolaada amayaa lagu ogolaani qaxootiya hadda jarmalka ku tahay oo lagu jeedaa naag qaxoodiyow firi dhiyow haddan ku dhahabo muslimaan ahay jareerna gabdhayna ma geeyo ma fahadke okay muslim inaad tahay waa aqaana anaga nimankan waa aqaana cidahan waa aqaana waaba yaan muslimka iskugu soo gaban naga dhigi ooyano hala ooyano ilaahu jira maxaa iga dhigo ilaahu maxaa hawi dhigo mari maanta hadana ya war anaga ilaaha ii doorta ilaahay wuxuu sii waay waana ku shukrinaa boqortooyaana waa nala yaqaanaa dada ka baqna ma laha soomaalina waa na yaqaanaan caalamka nagala yaqaanaa murusadaan ahay kibir dirsi karan lahawiyaan ahay qof kama baqo haddeertaan halaa laga guba jirana waxaa la gubaan ku dhahay inta joogto koonfurta dhan ninkaan ku dhahay haa la guba waniba meydka hau badina aas qaran waan ku leeyahay aas qaran marka waxaan idin leeyahay asxaabay dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa laakiin anig jareer waxaan runta idin sheegaa jareer meesha lagu arko ha la gubo hala gubo jareer meesha lagu arko yaaba asxaab loo falin war isma geyno jareer isma geyno madhimaan anaga haddan idhaha maba isgeynabo why not dowladdaama kula qaybsana four point five sias ku geyna isag bal waa kaasa jareer ha noqdo madaxweyne ama iswasaare ha noqdo
yaa yaan been isku sheegin war markii horeaba bannaanka kala tegnabu deeq aad baan ku salaamaa deeq darajo walaalkay yaan been la isku sheegin jareer iyo annaga shaqa iskuma lihin meeshii lagu arkana waa la gubaa moogiye macal ciyaalkooda la gubaa wax lagu dhaafaa ma laha hadda nii sheegaa dadka muqdisho joogan waxaan kula daarmaa jareer meesha lagu arkaba hala dilo dowladdu wax ka qaadaysa aragne war dowladdan wax ma disho riyada ka baxa xasan nuur aad baan ku salaamaa eebo maalmaha waa anugu bata xasan nuurow dad edab daran waa la karbaashaa marka marka aad iyo aad baan nin salaamayaa habeenku waa nin wacnaado asxaabay waxaan kaloo nigulda daarmi lahay beelweyn tahwiye in dereer weyne meeshii lagu arko waxaan kaloo madaxa laga tumo waxaan kaloo u sheegaa xildhibaanada qaranka xildhibaanada qaranka waxaan u sheegaa war xaggee ku arateen ayadoo maslaxad la dhex dhigin dadkii dhintay iyo dadkii xeeran aas aroos qarna suubeyna mar xaggee ku arateen bal ii sheega war gabar hooyada xirinta aabeed xanuunsan yahay walaalkeed xiran yahay aclada aas qarna aroos qarna usubaa aas qarna suubeysna aas qaran waxaana ballan yahdi owliye iyo ebel galjeelna adig ku bixisin adigaa ku baxa adig adiga jareer ka hor adigaa baxaan kula annaga waa naqaanaa dad si meel laskaga saaro marka yaan been laisku sheegin annaga laafka annaga ma jecla inaan soo galno waxaana soo geliyay waa edab darada ay nimankaan xildhibaanada iyo malaayada ay ahaayaan marka waxaan ii sheegaa insha allahu kheyr baan ijeedaa kheyr baan nin rajeynayaa habeenku hanin wacnaado waxaa kale aasebow aad baan ku salaamayaa walaashay marka habeenka hani wacnaado qaar baan ii rajeeya insha allahu